dilaboraba ilaahay bay aan hadle inagu simay inaan maanta ee wejigii ugu dambeeyey bilowno kaasoo ay bixinayso xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliland hogaaminayo madaxweyne axmed maxamed maxamuud iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi saylici runtii waxaa maragma doonta ah inaan xukuumadda maanta jirta aanan dariiqa lagula murmayn xukuumad hore griis tii soomaalida iyo xukuumadihii hore ee soomaalilanna dhagax ku sheegan maayaan xukuumadda maanta joogta dhagax kuma sheeganayaan xukuumaddaa hore xukuumadaha hore ee isa soo maray ilaa afartankii sannada ugu dambeeyey xukuumaddan ayaa wixii shicib sameeyey maaha wixii kaloo dhanna dhammaystirtay mahad weyn baan u celinaynaa ilaahayna ha ka abaalmariyo ta kale waxaan u dhaafayaa odayaasha asalaamu calaykum waraxmatullahi madaxweyne maxamed maxamuud siyaahiyo iyo xukuumaddiisa kuwaasoo hirgeliyey himaladii dadka reer awdal ay lahaayeen ee raagtay hirgeliyey ciddii wax waara qabata magaceeduna wuu waaraa waxaa la yidhi waxaa dhulkan ka talin jiray dowlad ajuuraan loodhan jiray baa la yidhi waxaad 1560 boqol sannadoodna way xukumaysay baa la yidhi dhulka ilaa hadda ceel ajuuraan baa la yidhahdaa ceelasha ay qodeen waagaa marka waxaan u malaynayaa tanna wadooyinkani inay noqon doonaan wadooyinkii xukuumadda axmed maxamed madaxweynuhu u dhisay oo loodhan doono wadooyinkii wadasiire iyo in loodhan doono malayn doona insha allahu tacaala waan ku mahadinaynaa waan ku hambalyeynaynaa waayo de waanu ummaddana wuu qabtay waanu isku qabtay marka waxaan leenahay mahadsanid maanta waxaa noo farxada waddadii himilada ahayd oo maanta hirgashay waddadii riyada ahayd oo rumowday labadii waddo labadii dhinac ee muddo galbeedka ka yimid muddo beriga ka yimid oo maanta isku muuqda oo halkaa iska arkaaya rajaynana ina dhowaan isgaari doonaan oo xiriyami doonaan taasaa mahadnaqa waad mahadsanti ka dhinaca dila iyo boorma waa noo hadhay 6 kilomitr 5 kilomitr madaxweynaha ayaa magaranaysaa bal qaaday uu nagu amray inaan samayno 1 kilomitr waxay u taallaa magaranaysaa sarda ilaahay idankii bilowgaa iminka aan bilownay dhammaadkii wasaawa ayay noqonaysaa dowladda soomaaliya waan u mahad celinaynaa madaxweynaha wasiirada walayaasha iyo xisbigana waxaan ugu mahad celinaynaa dee waxay qabteen baan ugu mahad celinaynaa oo runa iyagana ilaahay jasaa iyo aakhiraha ka siiyo ifkana magac iyo sharaf iyo maamuus bay ugu tahay annaguna waxoogaa sadaqa ayaan xoog iyaga ula baxnay ilaahay annagana ajarka iyaga hanaga siiyo haddaan nahay ururkaa sarda marka arrintaa taa iyadu waa ku guulaysanay wixii dambe la qabanayana kolley dad iyo dowladba wax loo tashaday noqon wasalaamu calaykum waraxmatullahi waxaan runtii hadda aan joognaa 5 kilomitr ee wasiirka madaxtooyadu uu dhagaxa dhigay waana 5 kilomitr ee ugu dambeeyey waxaana leenahay run ahaantii soomaaliland dowladda soomaaliland dhexadday ka tagtay oo waxay uga tagtay dadka run ahaantii noolaan doona 500 sannadood iyo wax ka badan asadana dhexalbay ka tagto iyo masaal la ajriga iyaduna dadka noolaan doona 500 sannadood waa dariiq la raaco laysku daba dayan doono waxaana leeyahay madaxweyne siyaaro madaxweyne siiraanyo israacsho guusha kan waa dhammaystirtay madaxweyne waxaan jecelnahay ka kale ee dariiq loo yacday iyo isku xidhay iyo jabuutina inaad dhagaxa noo dhigto oo kontaroolka boorama aad ka bilowdo waxaan runtii kugu xusaynaa oon ballan asadda ay qaaday go-aan gaadhay inay kaabo dariiqan ay ugu samayso kaabo taariikhi ah oo qoraysa in waqtigii dowladda maadaragtay siiraanyo ay ku guulaysatay waxay ku guulaysan waayeen dowladii ka horreeyo runaanta waana taariikh waana kuu qiraynaa reer awdal baa kuu qiraya anagaa isu qirana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh xukuumadda soomaalilan ee axmed maxamuud siilaahi uu madax ka yahay iyo cabdiraxmaan cabdilaahi saylici aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa loo sheegay waa xukuumadda keliya ee jidka boorama dea wax nagala qabatay haddii aanu shacbiga nahay annagu xoogaa 8 kilomitr baanu gadafgadaf nagi iyada oo shacbiga intiisii kalena aan u foorarsanayno yaa xukuumaddu waxay naga ballan qaaday inay hawsha qabanayso waanay fulisay hadda iminka waxa dhagaxa maanta halkan la wadaa
intii 50 kilometer ee u dambeysay ee uu dhagax dhigay wasiirka madaxtooyada oo runtii aan fiirsanayno xiriiraha koowaad inuu yahay gobolka awdal iyo xukuumadda howlaheeda goorba uu jijibaaray oo aad noogu jilicsan yahay in maxay hayday uu dhagax dhigay isagoo ka wakiila xukuumadda soomaaliland ka wakiila ayaa hadda imika maanta camuudii adarkaysaan cagafyadiina ay kuu jiraan awalan mahad ilaah baa alla subxaana watacaala lakiin kama abaaldarayno xukuumadda iyo tallaabada ay ka qaaday qaybta waddada ay ka qaaday sidaa saaxiibadii ay ka dhawaajiyeen kama maarmayno oo kulli odhanmayno waa 50 kilomitr ee ugu dambeysay ma odhanayno waxaan wixii howlaa ee ay maxay hayday asarda ay qabanayso kulli waxaan shacabiga u sheegaynaa xukuumadda soomaaliland inay qayb weyn ay maalinka maanta ay ka tahay hay-adda asarda waa hay-ad shacabiga awdal uu leeyahay oo cid gaar ahooli ayna maalinka maanta aanay jirin haddii inta badan ay ka muuqdaan shaqada odyadana ay ka muuqdaan barito kolkaanu daallo kuwa annaga nabamida waanu jecelnahay inay iyagu naftooda ay qabtaan hoggaanka ay u qabtaan ee maaha wax annagu aanu jeclaysanayno inta yadana uun inaanu maxay hayday ku ekaano hawlaan jeclaysanayna ma aha waa hawlaan jecelnahay kolba inta mukhlisiina ee daacad ah in loo dhiibo waana in ummadda lagu aamino xilkaa la saaray dadkuna waa inay kalsooni ku qabaan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu